taan sidoo kale waxaan rabnaa inaan sheegno mudane gudoomiye mudane wasiir in wasaaradda kulumaysigu ay ku deeqday xafiisyada halka wasaaradda maaliyadda iyo hay'aduna iska kaashadeen qalabaynta iyo ka shaqaysiinta iyo dayactirka. Waxaan rabnaa meeshaan inaan maanta uga dhawaaqno oon halkan ka caddayno mudane gudoomiye mudane wasiir haddaad naga ogolaataan in xaruntaani ay u shaqayn doonto u adeegi doonto 8 degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ugu horeyso degmada Cabdicasiis oo maanta aan joogno oo ay ka mid yihiin degmooyinka Shangaani, Boondheere, Xamarweyne, Yaqshiid, Heliwa iyo Kaaraan.